بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمان أخيرت شرفت لكم حرن شنال كيانا بندر ميديا إن شاء الله تعالى. الله سبحانه عز وجل أيضا حفظي أيضا لنا هذا مانت الملك استاجوكتين ورمضان كريم إن شاء الله تعالى. الله سبحانه وتعالى وحنا كبر ينا إنه صان كنا صلاة دين زكدين صدقين أنا بحسنينه. الله سبحانه وتعالى إنه نجا أقبله. الله سبحانه وتعالى نجد يقول الله لو جود دم دافع رام صان كان ترك صلاة دم بيقول لو جود دافع. الله سبحانه وتعالى نقول ديكو إن شاء الله تعالى برامج كان دام أوصي جود قلنا برامج كان عاوة وبرامج ده رمضان كتحنا عنو قلت لك قلنا إذا إنا إذا سو جود بينه برامج كان عاوة حكوس يبسيني هاي عوان كيسو حوي هاي ما آمين الله هاد خف هذا جود دين أهان عرورت هذا مكو آمين الله هاد أيو خصدان أيك تاونس إن شاء الله تعالى. maal ma kamid ay wadamada islaamka waxa ka dhacday hooyo islaam ah oo macallimad ah ayaa waxay macallinka ahayd iskuul macallinka ahayd ayada duqeeda duqeya ninki ayada ee duqeedaba way shaqeyn jireen ayada way shaqeynaysay duqan way shaqeynayay labadooda guriga way ka maqnaan jireen marka guriga waxa ka shaqeyn jirtay gabar jaariyad ayaa ka shaqeyn jirtay jaariyadaas oo ahayd gabar indha yarta aan islaamka ahayn marka hooyada shaqada ay ka shaqeynayso waxay ahayd macallimad ayay ahayd ama mudarrib ayay dadka ayay tahay macallimad iskuul ayay macallinka ahayd gurigaana ka maqnaan jirtay aabihiin guriga ka maqan yahay ayadoo ka maqan yahay way ka maqan tahay sida darteeda waxaa marka daruufta ay badi ways in la sameesto boys inay sameestaan boysadii ay sameesteen ayaa waxaa dhacday mar gabar in rajar ah oo aan diinta islaamka aanan haysanin ayaa guriga ka shaqeynaysay gurigii marka hooyadii bacda fitra alla subxaana wa tacaala laba sano ka bacdi alla subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay owlaad ayuu ku manaystay allahu akbar marka kadib waxay heshay allah subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay wiil ayuu siiyey uurkii ay qaaday wiil ayay dhashay wiilkii waxay ugu magac dartay maxamed ay laana rabiga nabigana sallallahu alayhi wasallam ayay ugu magac dartay waa sida caadada dadka muslimiinta ay u yihiin jacaylka nabigooda sallallahu alayhi wasallam ay u qawaan ayay markasta waxay u sameystaan markasta cunuga ugu horey marka baxsadaanba ay maxamed iyo maxamuud iyo muxudiin iyo mustafa ay u baxsadaan si xabiibka sallallahu alayhi wasallam ay ku weynayaan marka waxaa dhacday marka hooyadii mar alaala markii uurka qaaday cunugii dhashayba waxay dhashay wiil ayay dhashay waxay la magac dartay maxamed ay ugu magac dartay محمد أمم قاعد درتي فلله الحمد لله سبحانه وتعالى أورك هذه سن بدأ يقول مي سلم بله لو تلاقى الله سبحانه وتعالى وكل كلا كان ويكي وحامر كله سبحانه وتعالى هذا شيء محمد كي هذا شيء اسم تالك اللي جسوا بحي وجري الله كان يبى مر الله لما كجري الله كان إن هاي هذا جري وكتجي سا إن شقدي هذه سيد عادو هنجرت قبرنا أنا جارية ده هاد نجوري كشقي نسي مرك قبرنا مرك استبي يعني مرك عبار للجوجي هاي هذه مرك عونك أفر بلود للجوجي بويلكي محمد أها ودنتي قبرني الله سبحانه وتعالى وحي تلفون ودرتي أنا جا هاي هذه محمدي أي تلفون ودرت وحي وحيتر الله محمد ودنتي هاي هذه آدي آدي أمور جوتي وين أحد أبيها أي تلفون ودرين مرجدي أي أسلق أبصدين سيدي أي ويلكي لوجوجي وعونك وكرنا ماذن بعد فترة الله سبحانه وتعالى ما لا تقنوت من رحمة الله التي الله سبحانه وتعالى يري اسلام ركين هذا الله سبحانه وتعالى وحكم أنا استهدن ويل أيكم أنا استه أور أي غادي أور الله مر الله مر كأور غادينا واحد دش ويل أي دش ويل كمر كدش أنا اسلام ركي ما يسن إلوين إن النبي صلى الله عليه وسلم يقوم يعذرته هذا نوح يقوم بحس محمد يقوم بحس بلاي ما شاء الله كدي محمد مركي أبي حسي استسدي هو يدي سدي أي هوش وقبطي شقدي عادة هاد أي وآدة إسكول كي معلن كي كهاد أي سفر كي وآدة جرتي هدنا وحد عادة بعد الله وبل كب بعد هدنا ويل كي وود أنت تلفون أودرت وحيتري أسوأ أيضا ما قن الله ويل كي محمد وود أنت ويسوع عررت آدي آدة يأمر جود هو يدي ويمر جود أبيهن ويمر جود لبضة مركي إسلام مر جودين الله أي مركتك قادة عونك سدي أي لوجودي هدنا بعد فترة هو يدي الله سبحانه وتعالى وحكم مناشتي أور أيوسي وورودي الله سبحانه وتعالى عونك أيوسي مركزة وحد هذا مركز ناقتي جارية أهد يقولي كشقيين نسي أيوة حكى عصتي إن سفر أدو صوب وقتو ريركو ذي صوب وقتو مر الله مركز ريركو إن صوب وقتو أي جعلي ستي أي ودي ستي إن ريركي لجوك وحكى عصتي مركز ما دام جودا جارية أهد وشقيين نسي إن أم بحيان waxaa isa soo raacay marka intee isa soo raacin ayaa gabadhii jaariyada ahayd waxay ku tiri maadaama aan ka tagay labada isbuuc aan ka maqnaanay waxaan jeclaan lahaa inaad keensatid qof jaariyad ah oo aniga booskayga ku buuxiso ayaan jeclaan lahaa ilaahay fadligiisa waxaa dhacday marka inay helaan gabad islaam ah inay gabadhii jaariyad u noqoto jaariyada guriga la keeno marka gabadhii jaariyada ahayd
waxay la sheekaysatay jaariyadii muslimada ayay la sheekaysatay, waxay kaga sheekaysay labadan cunug la dilayba inay ayada ka dambeysay ayay ugu sheekaysay gabadhii jaariyada oo aada ula naxsan. Haddana markii sheekadaas habeenkii ku sheekaysteen oo haddana maalintiina ay ka codsatay inay baxdo oo hooyadii guriga lahayd macalimadii iyo gabadhii jaariyada gaash oo diinta kristaanka ama diinta kale wadatay oo waxay go-aan ku gaartay marka hooyada inay amba bixiso yani dhar u gado oo maadaama hooyadii rabaa aan soo booqana ay tiri inay nashaad yani xoogaha diidooyin fiican inay usoo gado. Way iswada raaceen, suuqa wada aadeen. Markay suuqa wada aadeen, hadiyada qurux badan ay usoo gaday. Hadiyadii markii lasoo gaday ee guriga keensatay ayadoo marka boorsooyinkeeda ku rasteysanaysa ayaa waxaa aragtay gabadhii jaariyada ahayd islaamka ahayd, markaasi aad ula fajacday. Kaasi waxay tiri niyadii ka tiri gabadhii oo bahashaan samaysay ilmahan ka dishay oo naagtan muslimada ahayd ilmaheeda ka dishay, hadda naagtan dharkan loo soo gaday way u qaaway qaadan weysay. Waxay samaysay marka waxay isku taxluujisay inay la kulanto hooyadii macalimada ahayd, inay la kulanto xamilada ahayd uurka qabtay, markaasi qolka kusoo xiratay. Markaasi waxay tiri marka hore salaan ayay salaantay, salaan kadibna gabadhii iyadoo yaaban albaabka qoftan ku xirtay mixeerta inay samayso iyadoo la yaaban tahay ayay waxay tiri wax maku weydiin karaa. Markaasi tiri haa, maxaa iweydiinaysaa? Isla markiiba waxaa dhacday marka gabadhii waxay ugu sheekaysay, waxay tiri gabadhan jaariyada ah oo alaabtan usoo gaday sida aad ombixinaysan sida waxay yani aad u yaab aan la yaabanahayo, ayay tiri maxaad u la yaabaysaa? Ay tiri gabadhan muddo ay la shaqaynaysay waxaana xaq u leeyahay, xaq igu leedahay inaan amba bixiyo maadaama jaariyadii ahayd aanay la shaqaynaysa, mas-uuliyaddan aniga ahay. Haddaba waxay tiri waxbaan kuu sheegayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Iweydii ayay ku tiri mar labaad. Waxay tiri adiga weligaa ilmo ma dhashay? Markaasi waxay inta ku ofiirsay waxay tiri haa, ilmo waa dhalay oo laba caruur alla subxaana watacaala isiiyey, labadii caruurba yacni alla subxaana watacaala uu iga naqsaday, maadaama hooyada hooyo islaam ay tahay oo imanka iimaankeedan uu taam u yahay. Markaasi waxay ku tiri waayahaye inan ma ogtahay gabadha yani ilmahaagi qaabkii u dhintaan ma ogtahay? Markaasay tiri maya, alla subxaana watacaala ayaa iga obsaday, wax sabab aan sababaysanayo ma lahan, ilmaha alla subxaana watacaala saa isiiyey, haddana saa iga naqsaday. Markaas waxay gabadha jaariyada waxay ku tiri haddaba midaan kuu sheegaa, ay dhahday gabadhaan islaamka ahayn ee jaariyada ah ayaa waxay samaysay gabadha ilmahaaga oo guriga ku yani aad ku dhaafatay cunugii koowaad ayadaa sun siisay oo maadaama isku diin aanan ahayn haddana magaca maxamed u bixisay, haddana kii labaadna ayaa sun siisay oo maadaama ayadan islaam ahayn magaca dan maxamed u bixisay. Marka aniga waxaan la yaabanayaa gabadhaan ilmahaaga kaa dishay oo adigana saan adiga aad u ambixinaysa. Hooyadii aad iyo aad ayay cajabtay oo mucjise ayay ku naqatay. Markaasa waxay tiri wax macquulma aad ayay u oosay, waxay u yeertay ninkeeda ayay u yeertay oo u sheegtay problemka inuu dhibkaas u yahay. Isla markii way soo carartay ninkii markuu taleefan ugu sheegtay waxay ku soo carartay gabadhii jaariyada boorsada diyaarsanaysa ayay ku soo carartay, durbadiiba waxay u qaadatay but ayay u qaadatay, markaasa madax kala dhacday oo jugta kaga gedisay. Markay madaxdii si xun ay u garaacday ayaa gabadhii jaariyada ahayd islaamka ahayd ila waqfu islaam, qofka islaamka ahna ma jeclaysan karo qofka bini aadanka in dhibaata loo geysto. Isla markii gabadhii ayay gacanta ka qabatay waxay ku tiri maxaad u garaacaysaa? Iska daa faraha ka qaad, yaysan kugu dhimanine. Markaasa waxaa dhacday marka aabihii imaaday magaaladii la soo socomay, booliskii ayaa magaalada laka boolis ayaa imaaday, xabsigaa saldhigay soo wada aadeen. Mar allaan markay saldhiga soo wada aadeen sheekadii ayaa la isweydiiyey. Markaasa waxay ugu sheegtay gabadhan aniga jaariyadii ii ahayd taariikhda ayay ugu sheekaysay, sidaa darteedaa keentay inaan gabadha aniga garaac dhibaatooyinkaasi i gaarsiisay, laba cunug anigaan dhalay ayay iga dishay, bilaa sabab la-aan ayay iga dishay, marka sidaa daraadeed taa ayaan gabadhan u garaacaya ayay tiri. Sidii ayay ma askartii gabadhii jaariyada ahayd ee gaasha ahayd ee ku qabteen xabsina ku geliyeen gabadhii jaariyada ahayd oo muslimada ahayd iyo maamadii macalimada ahayd islaam muslimada ahayd iyo aabihii muslimka ahaana sidii ayay isku soo raaceen. Sidiin insha allahu tacaala waxay ku saabsan tahay ma ku aamini lahayd ilmahaaga qof aan islaam ahayn ama qof aad isku diin ahayn ma ku aamini lahayd? Markaa kadib hooyadii waxaa dhacday mar allaale markii cunugii uurkii wada ay dhashay waxay go-aan ku gaartay marka hooyadii inaysan ilmaheeda qof kale aysan ku aaminin ee gurigeeda iyada ay la joogto, shaqadii ay haysan ay joojisay, sidii ayay raacayeen fimilkeeda ay u soo jeesatay, aabihiina banaanka uu ka shaqaynayay, hooyadii iyadana guriga ay ka shaqaynaysay, gabadhaana iyada jaariyada ahaydna guriga kaalmeynaysay. Laakiin mas-uuliyaddii guriga markuu horeysay gabadha jaariyada haysatay oo labada jaariyadood mid isku ku wareejinaysay ay ka soo guurisay, waxay usoo guurisay mas-uuliyaddii inay iyada qaado oo mas-uuliyaddii gurigeeda iyo reerkeeda iyo duqeeda caruurteedaba sidaa ayay kusoo qaadatay. Insha allahu tacaala hooyo kastaba waxaan ka rajaynayaa mar hadday sheekadeena ina fiirsadaan ay reerkooda usoo jeedsan doonaan oo ilmahoodana
ee xanaanaysan doonaan xisadeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan ugu talagalnay bisha ramadaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ilaahay ha idin barakeeyo samaroonkeena allah naga aqbalo wa walaalkiina maxamed xaaji aamiin oo idin kala soo hadlay dalka netherland magaalada naymeeqan oo idin leh ramadaan kariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu